beela kamid a beelaha dega gobolada galbeedka Somalilan ayaa beeniyey inay ku biireen xisbiga mucaaradka wadani iyagoo sheegay inay cududooda taageero u hayaan xisbiga xaakimka kulmiye iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen waxaa halkan fadhiya cuqaashii dhallinyaradii salaadiintii aqoon-yahanadii qurbajoogii siyaasiyiintii beesha musafiin waxaynay isugu yimaadeen inay ka hadlaan in musafiin yahay xisbiga kulmiye meel kale oo uu ku jiri karaana uuna jirin nin iyo labana ayna reer ku xisaabnin qosla ama wax lala yaabaa in maanta shaqsi ama laba shaqsi ay muran geliyaan mowqifka beesha musafiin beesha musafiin waa beesha hormoodka oo ah xisbiga kulmiye marka laga eego beelaha habar cafaar ee beelweynaha ah sababtoo ah dhowr arrimood marka koowaad xisbigan kulmiye aasaaskiisa iyo bilowgiisaba ee maanta noqday xisbiga ballaaran ee been loo gaaray laleeyahay waxa keenay gobolka awdal oo calankii ugu horreeyey ka taagay beesha musafiin ninka miduu anigu ahaa ayaa haddana waxaan ku khasbannahay in aan meel kasta gaadhno cid kasta soo taabanno awooddayada muujinno kulmiyana bannaanka soo dhigno haddii ilaahay idhaah kulley waa layga dambaynayaa waxaan miidiyaha ka maqlay in habeen hore dad musafiina lagu shaaciyey oo magaca musafiin lagu sheegay oo weliba beesha magaceeda la isticmaalayo hotel race lagu shaaciyey ayaan soo gaadhay ayaan maqlay taasoo ina waxba ka jir horta waxaa la yaab leh xusbiga ilaa maalintii aan aasaasnay ilaa maanta xirsi calan sida ninkaan u bixinay waa ninkan ag fadhiya waa raggii gobolka keenay raggii ku taageerayna waan ahayn annagu waxaan maanta ee ilaa iyo hadda na daba socda marka waxaan halkan ka caddaynaynaa in beesha muusafiin tahay xisbiga kulmiye oo aanu hal qof nagaga jirin dadkan ay soo uriyeenay leeyihiin waa beesha muusafiina ay yihiin oromadii laga soo daadgureeyey maxaan ku dhaha dalka waxaanan runahay inaad dabadu ka xumaadaaba leh arrinkaasi wax ka jiraa ma jiraan siday siyaasi iyo qurbajoog iyo aqalbaha ka sheegeen inaynu wax jiraa jirin wadani galay oo meel tegay oo muusafiinah mowqufka iyagu hal diidan ma le waa isku meel keli haata waxaan isku khilaafsannahay ma ay jirto ururka wadacar keenay ilaa yoomana hada kulmiye inay haatabay beesha ku heshiisay heshiiska beesha cid wax ka bedeli kartaana ma jirto murtida beeshu waxariga murtidan ka leh waxa weeye beesha iyadoo annaga waa kulmiye maanta halkan ka jawaabaya beentii aan sal iyo raadka lahayn ee ay buunbuuninayeen xisbiga wadani waxa maanta ay daaran tahay jirkan jaraa'id beentii laga sii daayey warbaahinta ee laga been abuuranayay in beesha muusafiin beelweynta muusafiin ay ku biirtay xisbiga wadani xisbiga wadani taasi waxay markhaati ka tahay yaa in xisbigii wadani uu wax alla wax isla hayaa ayna jirin naflacaarinimada iyo taagdaraanta xisbiga wadani ayaa taas sababta kastaba ahaatee beelahan ayaa muujiyey cududa taageero inuu hayaan xisbiga xaakimka ee kulmiye waa samiixa maxamed cilmi ariel t v boorama